kadib markii xisbiga mucaaradka ee wadani uu soo saaray warqadu xilka kaga qaaday afhayeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaan ibraahim mahdi buuba isla markaana uu ku magacaabay afhayeenka cusub ee xisbigaasi barkhad jaamac batuun ayaa maanta waxa warbaahinta la hadlay afhayeenkii hore ee xisbigaasi xildhibaan ibraahim mahdi buuba oo warbaahintu wax ka weydiisay xilkaasi laga qaaday. Su-aasha ay weydiiseen ee ah afhayeenkii xisbiga wadani ee layga wareejiyey maanta, haddaan dareenkayga ka cabiro ama kelmad aan ka idhaahdo, horta anigu waxaan ahaa aasaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga wadani, ka horna waxaanu isku ahayn ucid garabkii kala markii uu ucid kala jabay. Kadib markii dacwaddii maxkamadda laysla galay, waxaan u samaynay saa ka warhayseen ururka wadani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb la xaadle ku lahaa xisbiga wadani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana bulshada reer Soomaaliland gudaha iyo dibadba way ka warhaysay meesha aan gaarsiiyey iyo tacabka aan geliyey. Intaba waxaan idin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qori sudhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha go'aanka qaatay xisbigana, isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudur ah iyo wax maxaan ku idhaahdaa aan u arko maanta in ay dhibaato tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto. Waa Khaalid Cismaan Ibraahin iyo Injineer Cabdiwaasac, Sim News TV, Hargeysa.